ciidamada dowladda ayaa u jihaystay dhanka magaalada Sirte. Waa dagaal markana nolosha dad badan galaafan kara, maadaama ay magaaladan xeebta ku taala muhiimad weyn u leedahay cidda gacanta ku haysa. Furimaha dagaalka ayaa ka soo wareegay duleedka Tripoli, iyagoo iminka yimid deegaanada uu ku xoogan yahay Xaftar. Dowladda Liibiya ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli waxay hadda rabtaa inay si buuxda ula wareegto magaalada Sirte oo ay maamulaan ciidamada ka amar qaata Jeneraalka Khaliifa Xaftar oo hore u ahaa taliyaha guud ee ciidamada dalka Liibiya ee ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Goob joogayaal ayaa sheegaya inay arkayeen in ka badan 200 oo ah gaadiidka dagaalka oo xeebaha badda Mediterranean-ka maraya. Isku dhacyo ayaa deegaanada qaar ku dhex maray ciidamada Khaliifa Xaftar iyagoo hadda ciidamada dowladdu ku dhow magaalada Sirte. Masar, Ruushka iyo Imaaraadka ayaa hore wacad ugu maray inay ciidamo keenayaan Liibiya haddii ay dowladdu isku daydo inay qabsato magaalada Sirte. Saddexdan waddan waxay taageeraan Khaliifa Xaftar waxayna maamulaan ceelasha saliidda Liibiya laga soo saaro oo terminaalada laga dhoofiyaana ay ku yaalaan magaalada Sirte ee hadda la isku hayo. ciidamada Xaftar waxay dhufaysay adag ka galeen magaalada Sirte iyagoo hub badan keenay. Waa magaalo ay hore u saameeyeen kacdoonadii ay NATO taageeraysay ee Mucammar al-Qadaafi xilka lagaga tuuray, waxayna dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaanba micno weyn u leedahay cidda gacanta ku haysa. Khadar Heybe, Saab TV. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiina, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg abka PC.